ayaanay tahay waaqaca salafiyiinta Soomaalida oo quraa'eeg bal hargeyso quraa'eeg imika sheekhu malisaga dib inoo soo kiciyay وانا كما هتسيو عاد بي سلفيين تيدع سلفيين uga faa'iiday ruduudiisii goormay nagu dambeysay muxaadaro sidan oo kala iyo rad iyo ahzaab iyo fraadood iyo wadaadood iyo lagu radinay bari hore Soomaa waxa quray hada waa wadaad laga yaabo inuu darsi u dhigayo kelmad yar oo tanbiih oo ka dhaxshay juhudooda hal ku foortaa way muuqataa dadka diinta la baro oo loo dhigo jaaliga laga saaro tawxiidka la faafiyo shirkiga la dagaalamo sunnaha la faafiyo bidcada la dagaalamo dadka muslimiinta waxa weeyaan munkaraadka looga digo duruusta khudbada tahay waana tahay shaaric iyo meel kaleba lagu dadaalo dadka istiqaamad si ay u yeelaan dadka muslimiinta ay dadka madaxda muslimiinta ay loo nasteexeeyo intaas oo jeer ayaa culamaa dacwa salafiyya madaxda wadanka soo martay ay u tageen wax kale ay ugu tageen aan jirin illa linus maray kala hadlaan qadaaya tawxiid ku saabsan maray kala hadlaan arrimo ku saabsan ribo mar xeerar khaldan wax ku saabsan ay kala hadlaan maray kala hadlaan inay mas'uuliyadooda ka soo baxaan shariicada Ilaahay subhanahu wa ta'ala soo dejiyay dadka ay ku maamulaan sicad waxa weeyaan ay ugu sheegaan maray kala hadlaan cadaalad iyo dulmiga ay ka waaniyaan marka waa been in la dhaw waaqicuna waa been in la dhaado shaqo kale ma ayaana shaqadoodu waa magaaladu dhex galaya wuxuu doondoonanaya wadaad masaajid fadhiyo oo darsi akhrinaya marka kaasuu seefta dul dhiganaya almaaniya kama wuxuu weyn halkeeda ugu tagay almaaniyad kama hadlaan ilhaad kama hadlaan kullu hada kadib haday noqoto wadaadada Soomaalida ilhaadka sida uga hadlay wad ogtay almaaniyada inta muxaadaro la galay wad ogtay wadaadada carabta magacooda uu sheegayo markaan eegay mid aan lahayn muxaadaro almaaniyada ku naqdinayo haday tahay sheekh jaami haday tahay sheekh rabiic haday tahay sheekh salih suhaymi haday tahay culimo kale fara badan haday tahay sheekh waxa weeyaan raslaanka uu sheegayo aad bay u yariyeen marka waxa soo dhami waa iftiraad iyo waxaan aan jirin weey waxa kamid ah inuu dhalinyarta waxay ku rabeeyaan inay dadka ka hadlaan dadka wax ka sheegan taasina waa been waridinku soo matiidin ardaydeedii soo dawladda aanu idin ma dhigo maxaan idin raahdaa cidna ka hadlayna cidii laga hadlo u baahan culimada u daaya ma idin raahdaa soo waxaan raahdaa dadka ku fayla midooba mid qabso ya mar walba ardaydeeda waxaan ku waaninaa min qadiimi zamaan marka daayir tahay طالب علمي tahay hawlaha ku mashquulin hada lil ulama ku mashquulin cilmigaad kaga mashquulaysaa cibaadad kaga mashquulaysaa inaad quluwi ku dhacdo ayaa dhici karta marka dambe sida ragga qaar kood oo culimada taladooda qaadan waayay xagga shishaad uga talawdo ma yar raggi kutubta anaga naga qori jiray oran jiray waa xisbiye waa mubtadi'a halay ku dambeeyeen war quluwiga iska daaya si loo halkay ku dambeeyeen qaar kale oo masaajidada inta ay ka istaagaan si xun u hadli jiray oo aadan uga waanin jirnay iyaguna meel xun bay ku dambeeyeen inay istiqaamadii tadawii ka tageen ilaa khamri inay cabaan ay gaareen markii dambena bidca inay ku dambeeyeen culimada tawxiidka inay caayana rikood inay ku dambeeyeen qaar ba salaada ka tagay ala kulli xaal waxaan uga jeedaa warkaas sax maaha macna tarbiyada noocaasa dadku way arkaan awlaad bay leeyihiin oo dhigno waxa weeyaan dadkii aan u dhigaynay rag iyo dumarba waa kuwa buuxa tarbiyada noocaasi ma jirtaa mise ma jirto waaqaca kama khadif furay waxa kamida wararka aan runta ahayn magaca qutbiya saruriya inay salafiyiintu bixiyeen taasina waa khalad maxamed saruro kaloo nisbeeyay baa leh qoor muslimiin ba magaca noo bixiyay haddii loo bixin laana aragtayda baadil may noqotay waayo isaga sheegay inuu muassis ka ahaa yaanu la gooni noqon laakiin muassis ka ahaa tayaar iyo tandiim iyo urur diimeed marka haddii loo nisbeeyo wax dhibaato kuma jirto wuxuu isagu aasaastay qudbiyintuna waa atbaac sayid qutb magac qadiima buu ahaa oo annagoon dhalan xataa ikhwaan muslimiinku ay isticmaali jireen salaax saawi oo ragga munadiriinta ka mid ah oo inay ka soo naqlinay isagoo magaca wax weeyaan u isticmaalaya ciddii sayid qutb khadkiisa martay in loo nisbeeyaana
واحد باتام ملح لو كمان قياس قادن كرو جامية مدخلية واحد وايو أنا أتباع منهن محمد أمان الجامي ولا ربيع المدخلي ولا غيره ولا لابن باس ولا ابن تيمية ولا محمد بن عبد الوهاب نحن أتباع السلف النبي عليه الصلاة والسلام هرمود وها صحابة الرسول كنا يكون حقين أتكاسر أتباع منهن وعلمه قفك علمي كبر أنكرا وكبر أنا وحي حقنا وحويا الله يسكو وافقي ومنها تكون وسكايا كاني لكن أتباع يجوا منهن حسب أي سميستين نكو متشرنو ورديمير أي سميستين أفكار هي عقائد منهج كي السلف كخلاف صن ويجوا أي لي مادين وأنا أتباع وقلنا نقدر صعنا أنا متشرتو من كل شيء أنا صوبا ديكو بدك كان يدو الدليل كذا غلط وحكم الأساس وكله وحورنا يعني عالمة هي الداعية وقرح كصباح ما قرح كدع بري قلبيت شوقة ويكتجين متشر والدورين تصوير باطلوي سداد قصة ما استقراء أنت عليك يتركوك أنت عليك إما ساعة علمية دعاء الدنيا دوشة الشوقة أنت لقاها أولاد مقعد وده شاكتي أما غيرك والشاقة أنت كنا قرية تري روكهم كنا قرية ومن باب الدعاية والتهويل عندنا كمية تجين عدول بوي كامل عدول بوي الدورين عداني قرنين وياني واقع هذا كل إحنا والشعب بارين تنوع عاسب برين هيبة وحنا يا إنك والله نقرنين الحمد لله ده هدي لنا قرنين مرة لنا دوري لا سين نقول قرنين وضن كستمياني تشوجين دد سلفيين وكون إلا تشوجان قرنين مياني تشوجين هاي كواس وحنا تشيء يسوي سمين واحد سواء عد بك قاري حضر لي ذا وعام حارنت الميل والبوقد عويد حضر لي عد بك قاري أنا اللي ماذا عممت هذا عام يا شيء أصل هذا قد يكتب عدي خلطنتي محل بكوبي وين سؤال شكل واحد تأذو ياتكتك الشيخ وملا لكن دعوة كشقيني أذو ياتكتك تبليغ واتكالا شو واحد الحمان تودا كبضا ولا يقول أنا وسام أنا أورا وحنو أرني خلدين بانو الشجر من باب النصح لله وحي خيري وناق إليهن كمدود سنو ما تضفرنو وحي خل دعوة دي خير كوضا وحي خل ضل صحة وما الله أنا هير كاسد جالس حمانه هذا كبضا وناقيدو طغت سيئاتهم على حسناتهم أفعال المسلم القول علمي ما تشيرو عقيدة الصحي ما تشيرتو بدعة الدجال ما تشيرو لقيت تيدو قادر كده ألا لو حنا نرجو نستقعد ده إخوان المسلمين كجماعة وجه الله يعني وأنا نقرأ يتلو حريرك كالحياة وهذا الشيء محاضرات كان ده عدة صلاة وسوق قادني والدفاعية وإيجا حتى ما نعرق أن يقول دانا إلابين ودي كرتين إلابين ويدي هذا الأرض بدويا سوق التبليغ مركب صلاة وسوق قاتي ما نعرق عندي كرت الصواب والتحاشي وسوق فقادين يتاي إن السوق حكيري ويال ملو البوح ويال والله الصوت كان هذا مبا سنو قال الله يضد كلام حد وايسته وايي وحكم إذا وحول الدتك بلا صواب تبديعيا دي قف بلا صواب قف تبديعيا دو تشيرو سجى خلط كله بلا صواب عند لما جالسين كرو لما تبديعين كرو لما تفسيقين كرو بلا صواب أحمل لو مش هيكر حط صار وكاني نينو أحمد بازمول بالر هذا وحفل عند اليراين يا السعوديان هي يجيبوا الرير الشيخ أحمد نجم وحوري رير أردن لا يؤخذ عنهم العلم لكن بلا صواب بيني أي تبديعيين حسيت كوجا ترنتاس بلا صواب ينتهي العلم قال ما قاضنا يوم بايمك هذا الكاس ويااني wuxuu ku salaysan yahay waxaanu ka dhigay reer urdun wixii culimo urdun joogto dhan in looga jeedo taasina waa khata reer urdun waa istilaax loo isticmaalo ardaydii sheekh albani sida sheekh xasan alxalabi sheekh mashhuur iyo rag la midka waay sheekh saad طيب هل قضب بان كدر يقضب كاستحاضة قيمتها محاضرات كصابسة والتعميم الجائر وإن هذا القف يري أما وحو قف سمية هذا كسبنا طبعا إن لقرت حكم عامة وجماعات من الناس وكل الدوان دوش لقى صاري ومركا لقوا حكم سيري
صفات كمحاضرات كأي كميتاي قول أي شخص كسر معينة أما أشخاص معينين تنوح كده أصل فاسدة